كلانتي وعنا وناكسن إذا لهان تيم بدأ وضيال وبرنامج كان يفاقد هذا وررك قدو بدأت كم أغلدون تان نوحا كم كل الحساسية أو قبل قبير زل زراحة دل كيتوبيا يا كدا عي مجال هذا السبب يا عاصمة دل كيتوبيا يا دوارين تاسيل جواب المرنية شخصيات كسيدة وين قيبت اللي بحال الوقت هنا وقوي كيتوبيا شيء سنة بدل لك جارو sidoo kale militaryga dalka Itoobiya ayaa si weyn isku balaariyay gobolada dawlad deegaanka Soomaalida iyadoo halkaasii axmaara aad u tira badan oo dhaqan xumo aad u balaadhan kala yimid dhanka iyo gobolka axmaarada la sheegay oo militaryga weelinaya inay guud ahaan ba deegaanadaasi ay si weyn isku balaariyeen sidoo kale ciidamada liyu booliska dawlad deegaanka Soomaalida ee loo bedelay booliska dawlad deegaanka Soomaalida ayaa gabi ahaan ba boosriixay booliskii hore ee dawlad deegaanka Soomaalida iyadoo saraakiishii ciidamada liyu booliska laga soo bilaabay janan kornel ilaa shaaliq ilaa dable ay isku ballaariyeen degmooyinka tuulooyinka guud ahaanba loo magacaabayo booliska iyadoo booliskii hore qoobaynta gebi ahaanba uu saaxada ka baxay dhanka ayaa laascaanood ee magaalada laascaanood ee caasimadda gobolka Sool waxaa ka taagan xiisad xasaasi ah iyadoo maamulka Soomaaliland ay wacad ku mareen inay gebi ahaanba soo xidhi doonaan xuduudda maamulka Soomaaliland uu la leeyahay dalka Soomaaliya sidoo kale xogaga SSC ayaa wacad ku maray inay 4 maalin gudahood ay guud ahaan ba Soomaaliland iskaga xorayn doonaan iyadoo kumanaan kun oo ciidana la soo bandhigay ugaaradaduna ay sheegeen in hawlgalladii aad ugu cuslaay qaadi doonaan dhanka iyo konfurta xogaga argagixisada ayaa weeraro culus lagu qaaday iyadoo degmooyin aad u balaadhan laga saaray saraakiil nolol la qabtay sidoo kale mooshinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa meel xasaasi ah maraya iyadoo ku soo biiran xubno cusub qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa barnaamijka waxa igala galaya saaxiibkay farogood gooni iyo rag kale oo ina hadda madax xanaan ku xisi karin soo dhawaada dawada nigo maansan aad iyo aad baad u maansan tahay shido wadoona soo dhawaada hay hadda barnaamijkan ugu dagalo waxaan ku bilaabayaa saaxiibkay farogood farogood oo kulan xasaasi ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya oo soo qaban qaabiyay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed kulankaasi waxaa lagu magacdaray kulanka abaalmarinta ragii ka qayb qaatay in gobolka Tigray nabad laga gaaro maxaad xogood ka haysaan horta shido aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkayga barnaamijka igala qayb qaadanaya waa gooni iyo weliba dadka aad sheegtay meesha ka maqan weliba nin ayaga laftigooda waan soo dhaweyneynaa inta haddii aan ka gudbo maanta magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay kulan loogu magacdaray kulanka soo dhaweynta iyo nabadda iyo maxaan ku dhahay isdhexgalka dabcan saaxiibkay ka dhignayd kulanka wuxuu ahaa kulan la leeyahay waxaa lagu shalamaadayaa ambaba hambalye iyo bogaadin lagu siinayaa dadkii ka qayb qaatay nabadda Itoobiya oo macnaheedu yahay in TPLF dagaaladii lagu qaatay dadkii ka qayb qaatay ilaa nabadan waxaa keenay dagaaladii in dagaalkii dadkii ka qayb qaatay in lagu sharamaado waa arrin horta si markii la fiiriyo aan soo dhaweynayno guud ahaanba bulshada Soomaalida dawlad deegaanka Soomaalida ay soo dhaweynayaan waxaa la soo dhaweynayaa markii barbar laga fiiriyo maxaan ku dhahay in xoogaa Tigreegu ay ku jabeen dagaalkii labada sano ay wadeen ee ka socday waqooyiga dalkaas Ethiopia waxaa kale oo xusid mudan ayadana oo soo dhaweynayna Tigreega oo afka gacanta ku wada kabihi gacanta ku wada inay Addis Ababa maanta ku sugan yihiin waa soo dhaweynayna laakiin waxaan ka xunnahay inaan maanta aan garab fadhiisano TPLF iyo Tigre oo 72 sano dawlad deegaanka Soomaalida dhibaato baan ku hayay oo maxaan ku dhahay dhibaatadii ay geysteen wax magdhowa iyo wax xuquuqa midna ayna naga siinin dalkaasi Ethiopia hadaan taas ka dhaxgalo meesha waxaa ciwaanka waxaa ku qoran in cid kasta oo ka qayb qaatay in waqooyiga Itoobiya nabad laga gaaro in lagu abaalmarinayo hase yeeshee ma laga yaabaa inay tahay cid kasta oo dagaalkaasi qayb ka qaatay inay Tigray la jabiyeen waa sidaaba waa cid kasta oo dagaalka ka qayb qaatay ayaa lagu abaalmarinayaa Soomaalidu waxay ahaayeen qowmiyadda kaliya ee sida hoose uga qayb qaadatay xataa canfar bayna dhaantay waxay ahayd qowmiyaddan TPLF maadaama maca Soomaali weyn ay dhibaato u geystay in tallaabo laga qaaday ahayd oo weliba madaxweyne Mustafa markii uu hadda tusaale ahaan u ciidamada 500 liyu booliska uu geynayay liyu booliska halkaa la geeyay daacad kamayn ahayn la dagaalanka ee TPLF waxaa kaloo ayadana jirtay asxaabta mucaaradka way diidanayna iyagu arrimo siyaasadeed oo ma garanaysa ay guracaan iyo kursi iyo hawlo kale ku raadinaya iyaguna way diidanayeen laakiin halkaasi waxay ahayd fursad jaanaysa oo mar hadiiba TPLF lala dagaalamayo
إن أود الله صار سيدي نمن كاسي لغة أرجوس الله هذا نمن كلي رهذا أمحاردا أمحاردا وحني كلا وان من رقم هاي ركويهين إن كستور سودوين ولا دجالمن وحي دبعتدي أي نو جيستي تطبي لبعتن كسانو هذا دبعت لوم جيست نمر كذا الدولة ديان كسمان الله فيريو أيام كأرجوس لنا بيدهن مرك وحويان وواحد أي سومالي وحيد عن قرية قرية كافو تشيسة مركورتة تقرير واسلاس وادب وحويان لبعتدي أي إيتوبيا يدور الدقائق يا سومالي الميلو بأيك جيستين أي أي أنا لقى تشري ما أنت أنا وحيد دون يان إن دور الدقائق والبؤوسي الرقالة عصب أو أي دقائق دو دي كو كابتان أو أي دقائق دو دي كو هرماريان أو أي كو حريان أنا تاس بحنو قد دقائق مدحوين مصطفى كله هذا كو هرمارو نيروبي يميد لابا بقرة كونو دولار بولاد يولا بادي قوبا يجيتا جورينا ما أنتنا وحويان أدي السبب كله سوران يا شركاسي شركاس واشير اسك عالمي كولا كان أدي السبب كده عاي مصطفى محمد عمر وكو قسمنا سواتو تاريز الوزارة يتوبيا أيا كولا كان قبل قامية عدكستو حكومة أما أبي كتير سنة ويكو قسمتها إنو وحبال لقوي الدين إن أي شركاسي أي كسو قيب قاش واسدا مصطفى نتون وطو كو قسمنا وواحكا ستو ماشا سكده عينا وعنوفتا دا أوليقا يونا ونجواب ونكس سنين لكن الشركة المركز سيوين لو روحو وحاد مدى إن لقول الناس نجينا يتكرر أولا ربئين للم دا يورمضا أود ورمضا يتكرر يمكن لما دا يان حوقق إن كلا يسومار دي أحمار دي عنفرت يمامولو كلا يدول ديغانا دالك يتوبيان قود أهن أساي تاكو قاتان arinta soo marka awood kale halkaas ka soo baxaysa ee awoodaas horta way soo baxaysa oo waxa jirtay in shameless addition ka leeyahay madaxweynaha dawlad deegaanka oromada iyo gajajureeda in ay kulan wada qaateen oo la soo dhaweeyay oo abagadhaha dalkaasi Ethiopia gaar ahaan qoomiyada oromada abagadhaha ay leedahay waa ugaasiyada salaadinta in lala kulansiiyo gajajureeda in la yiri baal cusub aan furayna maanta arintan waxay ku xasuusinaysaa 1990 xilligi la dhaho jabhada onalif ilduuf ba ku dhacay oo nimankii ninkii loo oran jiray ma la zanaawi iyo xisbiga IBRF markii la aasaasay ayaa una fuxa loo bandhigay in la yiri war aan noqotaan Ethiopia baal cusub aan noqotaan waxa weeyaan waa in aad nagala qayb qaadataan oo awood labaad badan siinayna laakiin Soomaalidu waga waxa u muuqatay dhibaatooyin mingisto iyo xaylamaryan iyo xayla salaasay u geysteen waxay u arkayeen in ay si fudud oo gii karaan Ethiopia marka maanta arintan ay wada rajul wasaaraha Abiy Ahmed waxay la mid tahay war qoomiyadda labaad ama awoodda labaad ee dalka Ethiopia maanta anaga xukunka hayna anaga hadaan oromanahay anaga maanta xukunki hayna dagaalkana waxa idinku qaaday anagu aha qoomiyadaha kalena anaga adeegsanayna waxaan furro ba furmi waxaan xidhnaa waan xidhayna anaga isbaheysina la gala marka maanta isbaheysina la gala waxa weeyaan amxaar oo dhultihiina dhulka idin kaga maqan waan idin soo celinayna garban ka seenina idin kuna siyaasada iyo fagaaraha siyaasada nagu taageera arintaas ha socoto TPLF iyo Tigreegnu way ku qarceen ayaguna shardi ah waxay soo bandhigeen in deegaanadooda maadaama burbureen dib loogu hormariyo il gaar ahaan lagu fiiriyo tirkooda aad iyo aad baan maasinta waxaan u gudbaynaa dhanka gooni ee magaalada Laascaanooda caasimada gobolka Sool xiisad baa markala ka taagan ayada xogagu ay hanjabaado culus hawada soo marinayaan Salmaan Gaal wuxuu yiri ciidamada Soomaaliland waa inay talaabo qaadaan ay garaadadana soo xidhaan sidoo kale xogaga SSC waxay soo bandhigay cudud ciidan oo ku sheegeen inay saacadaha soo socda ay goojacdana qabsan doonaan maamulka Soomaaliland iska xoreyn doonaan hanjabaadahaas maxaa ugu dambeeyay xaaladu saasaan soo muuqataa horta labada dhinac way isku fadhiyaan xaaladu sidoo hore ma way ka dartay marka Salmaan Gaal ninkii la yiraahdo hadda wuxuu yiri horta ciidamada waa in la kala qaada hadii markii hore aan aniga warkayga la dhageysanay wuxuu yiri labada ciidan magaalada laga qaado kidibna maxaa la yiraahdaa dadka shacabka magaalada qaxa lagu soo celiyo dagaalkana meel kale loo jeeyay hadda taas suuragal weeyso xiriir Soomaaliya xuduudadeedu way ilaashanaysaa kidibna waxa ku qaadi doonta weerar aad u culus waxaana la soo xiri doonaa garaadada oo ugu horeeyay garaad jaamac garaad guud ee SSC dhamaantood buu yiri xabsiga ayaa la dhigi doonaa talaabo ayaa laga qaadi doonaa hadalka Salmaan Gaal ka soo baxay maadaama wanin guurti ayaa idin kugu sareeyay madax meesha la ugu sareeyay uu yahay ma laga yaaba hadalkiisu inuu saameyn ku yeesho xogagan SSC in la soo xiray af laga sheegay ayagoo maba kala jeclaba waa niman dagaal u diyaar garoway waxay rabaan inay isku xorayaan maxaa jira Soomaaliland ayagoo markaas sheegay inay dhawaan ay goojacday ay sheegaysay deegaanada dhan ee SSC laga xoreyn doono marka waxa nagu soo biiray saaxiibkii Cukash SSC soo dhaw maxaa xogta kala kaas aad ku darsanaysaa maayo xogta Salmaan Gaal ba hal kanada oo maanta uu lahaa ba aad isoo jiitay Salmaan Gaal dadka inta badan ma garanayaan wuxuu ka mid yahay horta golaha guurtida waa ninka ugu awooda badan ee markii la maamulka Soomaaliland sidoo kale Salmaan Gaal waxa ma taqanay waxa dadkii ka dambeeyay dagaalka Laascaanood inuu bilowdo iyo aha
arinta markay ay dhacday oo habeenka uu horeeyay markaa diraawi la dilay dadkii uu horeeyay wax laga weydiiyay gudiga loo xilsaar baarlamaanka isaga kala diray oo diiday oo yiri ma dhayn karto waxyada waayo wuxuu yiri anaga naqaansan ku xalin arintan iyada wuxuuna kamid ahaa dadkii ugu horeeyay ee musabbiixii talada matan khaldan siinay oo kamid ahaa marka talada khaldaneed ee muuse uu siinay mid lamide oo hadana maanta matan ayuu si wada salaamankaada wuxuu ku leeyahay waxa la soo xiriyay garaadadu taasi waxay lamid tahay isagoo jiraada matanay beed ma soo xireena wada la dhayalsin kin ha waayo iyo matanay ciidanka Soomaaliland ee magaalada ay joogan ya dhagax laga saar ilaan ciidamo amar madaxweyne in fuliyay oo waxba soo qaban waayay in amar gudoomiye wax kuma soo qaban karaan maya de markii hore iyaga ay heesteen magaalada ya dhagax laga saarayba iyada maanta intaas ku noo ciidan magaalada ku sugan yihiin de aqli gal ma noqon karto matanay garaad ma soo qabaneena laakiin waxa way arinta jirtay matanay mubaasin ku soo shubaya waayo secret fogaanayaan in matanay SSC iyo maaha ay maamulka Soomaaliland maanta laba dowlad baa dhisan maamulka Soomaaliland iyo maamulka SSC ayaa si garab dhisan maanta waxa la dhagax dhigay oo la sameeyay ee meelaha ugu horeeyay oo booliska iyo militariga dhamaan maanta la dhagax dhigay oo dhismaha bilowday ciidamada matan la soo bandhigay oo lagu magacaabay ninkii afgaab iyo matan rag ka horeeyay ee ku shahiiday matan dagaalka in maanta taalooy matan loo dhisay qaarkood ugu magacaabay xirooyin ciidan halkaan tababarka ka socdaan maamulka la dhisayo qori wasiirada waa la is doono baarlamaanka waxa meesha ka socda ka nidaam dawli ah ya ka socdo hadhow marka waxa wada hadli doono laba dowlad goboleed oo midna ay leeyihiin door iyo Soomaaliland midna ay door leeyihiin midna ay leeyihiin nimanka ma taqanay ka soo jeeyay SSC meesha ma taqan ka arimin doonto ay marka adu goon wax hadlada marka horta waxa soo bandhigay galadan bilaabanay waxa soo bandhigay ciidamada culus SSC oo aan looga baran garaad muqtar garaad Cali ayaa soo bandhigay in maxalli raadada garaadada meesha ku sugan ciidamada ay la kulmeen ciidamada aad u far badan ayaa buuraha hoostooda lagu soo bandhigay waxaana la sheegay ciidamadaasi in loo qabto waqti kooban muddo 10 bari ah in ay kaga saaraan deegaanka SSC Soomaaliland haddii ay kaga saari karin haas cadayaan sida kale waxa sheegan in hormoodka dagaalka iyo howlgelinta ay wax walba oo harti meesha isugu yimiday waxa kaga dambeyn doonaan kaartada iyo dagaalka beelaha ee dhulbahante iyo nimanka la yiraahdo faqashini qof kale war dagaalka la weydiin karo ma jiro qof kale hormood u noqon karana mala marka waxa umaleysa xaaladu inay soo tartay dagaalkuna afka loo saaran yahay marka ama Soomaaliland la la kici doona oo og lageyn doona ama SSC aan la kacaa waxa la geyn doona garowe wax ka dhaxay mala dagaalka ugu dambeeyay waa dagaalkan mala isdhihi kara dagaalka maadaama muddo dheer soo socday qabiilo badan ay ka qayb qaadanayeen Puntland ay ku dhigay hormoodka dhaqaalaha ay ku bixilaysay ciidamada ay geeyayse nooc hoos iyo nooc official ay u geeyayseen ma laga yaabaa maamulka Puntland in hadda gadaal iska marnayo rabay wadaniintii hor soomaaliye haade waa sababta hadda maalmaha dhaxdii toob dagaaladii dhacay waa tii dad Puntland ku socdo farabadan ilaa 67 la qabtay ciidamadeysi in la qabto way yartahay marka in ciidamada SSC la hormariyo go'aankaas waa go'aan dhalgal ah waxaana ugu talagaleen in dagaalka uusan laga soo laabanin meel fiican la gaar marka Puntland ciidamadeeda qayb kamid ah dagaal waligood ma isan gelin oo waxa laga yaabaa qaab qabiil inay ku yimideen oo marka in hormar weyn iyo awood weyn ay sameeyna laga yaabaa Puntland waxa dagaal laga shakiliye niman buuraha galgal ku jira oo Daacish liiraado qolo kale dagaal toos la galeen ma jiro marka walwal waxa ka qaban garaadada waan ku soo heli oo hil walaal waaye hadana waxay leeyihiin waxa waaye in la isku maleen karo waa 50-50 lama gali karo marka sababta hormoodka looga dhigo waa arintaas aad iyo aad baan maasan digoon waxa kugu soo laaban doona waxaan u leexanayaa dhanka iyo farogod iyo dalka Ethiopia waxa la sheegay military dalka Ethiopia oo si weyn looga hawlgeliyay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga soo bilaabay magaalada Jigjiga ilaa ay laga yimaado dowlad cad waxa la sheegay ciidamadu inay si weyn isku baahiyaan dhulkaasi ayagoo sidoo kale ciidamadan ay weheliinayaan dad qaybaha muusigaystaha iyo dad la sheegay inay dhaqan doorin weyn ka wadaan deegaanadaasi ama guud ahaanba dhulkaba ay si weyn isku balaariyeen ayada xogahaana maalmaha ugu dambeeyay soo dhacayeen ciidamadaasuna ay geysanayeen khasaare iyo ay khasaare badan ay geysanayeen iyo waxyaalaha ay geysanayeen dadka bulshada farqad ayaan markal ka weydiinayna xaaladaha ciidamadaasi ku soo koray dowlad deegaanka Soomaalida aad iyo aad barto haashida u mahadsan tahay laba xaalad ayaan rabaa inaan bulshada halkan uga cadeeyo mid sida aad la socotaan ba ciidamada makalkayaaga ee militaryga dalka Ethiopia waxaa lagu soo daad gureeyay in muddo ah dowlad deegaanka Soomaalida laga soo bilaabo magaalada Baabil oo xuduud la ah oo xuduud banaadkii ma garanaysaa dowlad deegaankii iyo oromadooda Baabil waxa iska lahaa dowlad deegaanka Soomaaliya iska lahayd oromadalka oromadal raaci laga bilaabo ila iyo maxaan ku dhahay dowlad wado iyo maxaan ku dhahay dowlad Soomaali inta ka dhaxle intaas military Ethiopia lagu daadiyay dhulkuna waa barwaaqo waxa weeyaan balle walba iyo maxaan ku dhahay meel kasto gudneyd waxa weeyaan roobkii iyo waxa naqi
ربيبا بوحيي وحيابها لياب كلا وحاكا ميدا ماركي اتصور دافتو بنكي جيجي اتصور دافتو إلا دا حبورو حاد أركيسا إذا مدى ملتيرغي توبيو محان قولا هاي ودويين كقاركودا بلا يدي كويا لإيقو قاقاوان أمور إيا أندريرا لابلابا إسقوق إيو لابلابا إسقوق بيناي أرين تاسر وحي كامتاي لقان حماري كامتاي ودد كان صومالي دا سيدة دابا ودد إسلاما ودد مقرنا شحورا دا تأوي مركا قبليه بلغ بيها أسو دونان يي ويلشي قلجراها إذا مدى يقاقاوان او askartii oo qaqaawan oo waxaad arkaysaa baa lagu leeyahay laba ay isugu duugayaan maxaa ku dhaa saabuun maristi dharka lagu dhaqan jiray fargado ma la dhigi karaa nimankan maadaama ka yimaadeen dhul dagaal sida qoyiga Itoobiya gobolka Axmarada dhulkan iska buuraleeyd oo kale tahay inay arkeen jawigan degan dhulkan biyaha banaanada wadan aan cagaarkan iyo jawgan Itoobiya kale laga aqoon maadaama Itoobiya kale isagu dagsoonay waa dhul buuraley ah waa dhul inta badan is wada haysto dhulkan barxadan weyn ma haysto malagaaba ciidamada jaw kale galeen ee dalxiisba ku jiraan adoo xisbi ku jiraan ee deegaanka Soomaalidana waligi yaalihi ee markii hadda uu muddo hadda shanta sare amuuyaan waligi ba jabhad laga ma waayay sideedaba oo waagi hore uma suurtagal jirin awalan hadda raqamada kala sameeyaan uma suurtagal fursad amaan isin jirin uma suurtagal jirin hadda barnaamada ku xaarahayaan waxay kala sameeyaan ee magarnaysa waa kuun hadda baladi intay qabsadaan saabuun marsay sula tageen ku qabeysanay arintaas horta waa dhaqan xumo waxayna keenay doonta arintaas hadan durba laga hortagin waxay keenaysa in gabdhaha u soo aruraya balayada iyo gabdhaha waxyaalayaan gabdhaha maxaan ku dhahay ariga soo raacay iyo wiilasha galjiraha inay badna kufsadaan badna ay laayaan waxa la socota arintaasna lama qariibsan karo waxaan loo qariibsan karin hadda maalintii darraad ahayd magaalada Godi waxa ka dhacay in dhalinyaro iyo ciidamada makala kayaaga wax yar la isku afdhaafay dhalinyarada intay qabsadeen siday buug iyo qoriga leafkiis ugu wadeen sawirada waad ka arki doontaan sawirada muqaal soo galay ayaa la soo galay jugta agaasiyay dadka dhibaato aan warigood gaarsiinay bay gaarsiiyay marka sideedaba Soomaalida waa wax la doonayo in la dhadigeeyo waana xal dhigi kara markii koobaad ee dowlad deegaanka Soomaalida hadda kor lama dhadigeeyinina la dhadigeeyay baa la dhigi kara waa cusub oo bariyo waa cusub oo bariyo Soomaalida waa cusub oo bariyo ala shucaac waxa weeyaan Allah dambigiisa dhaafay waxaan leenahay ayaa wuxuu ka hadlay message-ka dabaqeynka ee magaalada Jigjiga wuxuu yiri war idinku waxaad qabtaan xafaayad iyo goonotooyin baad rageynaan meesha fadhiyo wada qabtaane wiilasha xorowyada ah ee kutubta ka akhrisanay ilaahu yaa sodon wiil isuuga aan gaala dabaqleydna iska celiyay marka waxa weeyaan annaga dowlad deegaanka hadaan nahay Soomaalida hadaan nahay constitutionka dalka Itoobiya waa in la ilaaliyo nimankan Itoobiyaanka iyo Xabashiduna waxyaabaha la isku mandhaafay waxaa ka mid ah ma ilaalinayaan ee dadkan waxay rabaan dad ay gumaystaan bay rabaan ma doonayaan dad constitutionka iyo xeerka Itoobiya u yaala inuu makala wado ma doonayaan waxay doonayaan in gabadha ariga la joogto ay kufsadaan waxay doonayaan ugaaska iyo ninka salaadiinta ee beelaha qabaailka ugu weyn inay dharbaxaan oo dilaan bay rabaan waxay doonayaan xoolaha inay magarnaysaa waxana ay kaaga iibsadaan lacag yar wixii kale diidan inay xuq ka qaataan bay rabaan arintaasna Itoobiyada kale kama dhaqan gelin marka waxaan leeyahay Soomaalidu hadda ciidan bay lahaayeen ciidamadoodu waa la kala daray sababta loo kala daray waxa weeyaan Soomaalidu in sideedaba la waayo qof hadlaba hadii gabadh laga guursanayo isma guursanayo Itoobiyaanka dad isku dhaqanana ma nihin isku diinna ma nihin in magarnaysa gabdhihi laga guursaday rabaan in waxay guursadaan bay rabaan oo la tagaan oo iska fuulfuulaan in waxay rabaan aragal cadcad ee magarnaysa in walba 300 tiro uu dareersanayo inay qaataan bay rabaan in geela madaxa laga toogtay rabaan dhaqamadaas waxaa la rabaa Rasuul Jaar Abi Axmed haduu waa nin oromo kushitago wax fahmay Soomaalida uu fahmayaa haduu wax garanayo weey haduu wax garanayo ciidamadan uu dowlad deegaanka ku soo daabulay dhaqan iyo asluub ha u yeero hadii kale Soomaalida looma tilmaamo dagaal looma tilmaamo inay Xabashi abaalkeed fur ugu shubaan looma tilmaamo waana la iska celin faragudu aad iyo aad baad maasantay waxa rajaynay Abi Axmed inuu na dhageysan doono arintana uu si fiican u dhuuxi doono waxa uu laabanayaa dhankan iyo saaxiibka Gooni Gooni Koonfurta Soomaaliya waxa la sheegay inay xoogaga argagixisa weerar culus lagu qaaday saraakiilna oo laga qabtay kuwa badan halkaas lagu xasuuqay dagaalkii dowladda Soomaaliya argagixisa halkeen maraya horta maalmihii la soo dhaafay waxay sameeyeen dagaal oo rogaal celisa kaas ayna ciidamada dowladdu ay ka hortageen madaxweyne Xashim Maxamed oo tatalayaasha ciidamada ugu yar magaalada Muqdisho hadda laakiin maanta galabta dagaalku waxa lagu qaaday deegaan lagu magacaabo Ceelqansax u dhow Galcad halkaasoo shabaabku isku arursanay ayagoo doonaya inay dib u soo weeraraan ciidamada dowladda
dawladda marka ciidamada ayaa ka hortagay oo weerar ku qaaday kadibna shan sargaal iyo gaari xamuul ay ciidamada ku qaadanayaan gacanta ku soo dhigeen shan da sargaalna waa la hayaa in waxana loo soo waday magaalada Jowhar halkaas ayaana lagu maxkamadeyn doonaa ama magaalada Muqdisho loo soo gudbin doonaa laakiin gaariga xamuulkaana ciidamada ayaa dhayn anaga ayaa ku shaqeysanayno oo u baahan ba gaariga marka baaritaan lagu sameeyay asagana galcad ayaa lagay marka howlgal culus ayaa ka socda goboladaasi in guul weyn ayaa ciidamada ka soo hooyeen madaxweyne Xasan Maxmuudna waxa rajaynayaa inuu saraakiishiisa beddel ku sameeyo saraakiil farabadan oo xilka qaado kuwa kale cusubna oo magacaabo ninkii shido aad iyo aad baan mahadsantahay Gono barnaamijka qodobkan ugu dambeeya ayaa ku jira waxaa soo dhaweynaya saaxiibkay Faragood mar kale Faragoodow sidaan wada kusoonayn baa ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida waa kii ka dhigista lagu sameeyay ama ay dowladdu ugu eedaysay dib u qaabaynta ciidanka Liyu Booliska waxaa dhacday arin si weyn ay uga qeyliyeen dadka deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu lahaan jiray ciidan boolis ah oo hore ugu sii jiray dowladda deegaanka Soomaalida Liyu Booliskuna waxay ahaayeen wasaarad kale ahaayeen ciidanka Liyu Booliska dib waxaa lagu soo celiyay booliski waxaa la sheegay inay dowladda deegaanka Soomaalida gabi ahaanba ay meesha ka saartay booliski hore ee albaabada ka soo xiratay saraakiishi iyo korneeladii guud ahaan iyo ciidanka dowladda booliska gabi ahaanba saxada laga saaray albaabadan laga laabtay lana kala diray dowladda Liyu Booliska kalena lagu qancinayay iyadoo dowlad deegaan gobolada aan dhahay iyo degmooyinka meel kasta loo maqlaa loo magacaabay sargaal Liyu Booliska oo leh taliyaha booliska iyo taliyaha dimbaariska halkaas ay tahay iyadoo lagu naasnuujinayo xoogagga Liyu Booliska aad ka u baahsan si aanay u gudoodin ama aanay dowlad deegaanka Soomaalida aanay ee dagaal ugu galay ama dowladdu tubay anagu horiman arintaas waxaan ogon kahayna horta waxa weeyaan ciidamada Liyu Booliska ee la kala diray markii hore horta la aasaasayayba waxaa loo aasaasay inay dagaalanka ururada la dagaalanka ururada Soomaalidan inay difaacaan oo Soomaalida ay wanaajiyaan looma aasaasin ee waxa loo aasaasay Soomaalidan ay ka dhasheen iyo dadkoodii Liyu Booliska meel kale ka imaaneen waa dadkii deegaanka ma garan inay bahdilaan bay qoladii IBRFT beel fu samaysay waagii dambana waxa laga faa'iideysanayay ciidamadii Itoobiya markay dagaalka kula jireen ciidamadii maxan ku dhahay TBLF ay qoyo ka dagaalamayay ayay deegaanka nidaamkoodii iyo waxay sugayeen iyo amaankiisa sugayeen hadda waxaa timid ciidamadii Liyu Booliska in hubka dhigis lagu sameeyay waxay ahayd arinta horta inay diidan ba ahayd waayo saraakiishadu ugu sareeyay kuliyada lagu wada cayuqo in mushaaraad iyo yaro gunaah loo qoray kuwii kale ee magarnaysa ay shaalqayaasha ay shaalqa ku xogeenadina waxaa laga dhigay komishinni iyo xaggaas laga dhigaya laakiin meesha waxaa yaala si Soomaalidan ku sheegay loo dhadigeeyo waa in awoodan xuduudan ay ku tiirsan karaan Soomaalidu ay awl horba ku faanayaan in meesha laga saaro si labada wiil ee dhalinyarada ee midna Habashiga midna Soomaaliga haday jigjigay qabridaar dhagaxbuur dawanle iyo maxaan ku dhahay iyo mooyaal marka isku qabsadaan ila awl horba way dhici jirtay ee ciidamada militarygu markay soo dhex galaan si ay ugu heeliyaan midka Habashiga ay xaga ka yimid si ay ugu heeliyaan oo qoladan booliska iyo qolada Liyu Booliska ayna magaranaysay u soo dhex galin ayaa horta meesha loo keenay Soomaalidan dana farabadan baa laga leeyahay khayraad farabadan way leeyahay dhulka labaad ee Itoobiya ugu weyn way leeyahay dhulka ugu khayraad badan ee Itoobiyana way leeyihiin maal dhowti waxaan la soconaa in Itoobiya ay tiri waxaa diyaara dhoofinta shidaalka markii la isku soo xoomiyo ciidamada Liyu Booliska waxay meesha ka saareen ciidamadii hore ee booliska caadiga ee qoboynta la oran jiray waxaa igu maqaalaa maanta midan kala hadlay magaalada Jijiga wuxuu yiri waxaan daba fadhiyoon ag fadhiyay buuri ciidamada saraakiila oo qoboynta ahaa oo magaalada Jijiga si yacni iska caadi ah markay u hadlayaan buur shir ma ahayn laakiin waa saraakiil toban iyo meel wuxuu rishaa ku cabay ayaa soo daba fadhiistay waxay leeyihiin buur wallaahi kii hore cabdi ilay baa nabaabiyey oo suxun buu noo galay buur in cagjara uu nooga daro waa ka buur boosaskanagi waxaa lagu wada bedelahayaa buur Liyu Boolis marka qofkan ogeyn baan u sheegaynaaye booliskii hore waa la tirtirahayaa booliskan Liyu Booliskana raggan maxaan ku dhahay booliska caadiga ah meeshii ahaayeen baa lagu qancinayaa oo tusaale ahaan meeshuu kubashinka ka ahaanin booliska maxaan ku dhahay dhagaxbuur qabridaar wardheer meeshuu ka ahaa mid Liyu Boolis la geynayaa adigiina waxa lagu leh heerkaaga u xiro sandaqad miyaan kaaga furaa meesha joogto mise waa iska bategi marka wax weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku habsatay siyaasad aan la garanaynin oo la dhihi karo waa siyaasadii ugu xumayd ee dowlad deegaanka soo marta arrintaasina waxaa loo baahan yahay in baaq halkan uga diraya odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida inay isu yimaadaan Cali Shucaac maal wataan kaga hadlay Cali Shucaac ay kaligiiba ka dhaqdhaqaaqay wax oday ah marka odayaasha dowlad deegaanka waxaan dhihi lahaa intay isu yimaadaan uqaasha garaadada wax garadka isu yimaadaan oo wiilkan abiye ah maxaan ku dhahay sabab fadhi u tagaan inay dhahaan laba mid soo gal anaga Soomaali baan la yidhaahdaa qori iyo xabadna nalooma tilmaamay abiyo
اللهم ما حد يرحبت يا دغال يا قرنكي ما حنقد امحاردو اي وديو كل حد نو كينتنا انا وانا قناسيل امحار اللي سيكن علي وانا قنا حدي كلا وحا وي نمبر 1 ciidamadaada dhaqan xumada iyo bahdilka iyo waxa ay doonayaan Soomaali shirdab awl hore lagu soo barbaariyay adeero kaama aqbalayno wiil kamida maxaa ku dhahay ciidamada military ayaa wuxuu rubri waxaan ka qayb galay seminar magaalada Harar dusheeda markaas waxay leeyihiin buuri dadka kale Itoobiyaanka oo naxariista oo dhimriya islaanta xaabada wada markan arataan xaabada ka qaada wiilka biyaha eel kala soo baxay eel kala shuba midka magarnaysaa jeerganka biyaha lambiye ku dhaansadaan xabashadu yee dhabarka u saaray dhahan buur laakiin Soomaalidu waa soolaama shirtaam ee wax weyn meeshad arataan way idin diliye xabada kala hormar aad iyo aad baan ma santa fargudu een waxaan barnaamijka qodobka ugu dambeeyay aan soo gaarnay een waxa jira motion ka socda magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo wadaan xubno ka tirsan baarlamaanka dawladda Soomaaliya ayadoo sidoo kale sheegay inay saraakiil ku soo biireen dawladda Soomaaliya iyo xubno siyaasiyiin hore maxaa ugu dambeeyay xaalad xagamaraya een horta een waxa way xaalad horta sidii horumaa motion ka sidan u maleeyneen maaha motion ko kordhay xaaladana oo si adkaatay motion ka waxa ku soo biir rag aan laga filin marka een magaalada Nairobi ay ka socda motion kaani qabo qaabadiisa awoodiisa waxaan la sugeey ilaa 120 xildhibaan oo qaarna telefoon lagu hadlay qaarna waxa way een la diyaariyo oo Nairobi lagu diyaariyo marka motion kan waxa ka kaashanay Puntland Koonfur Galbeed Nabad iyo Nolol maxaa Cabdi Laahi Farmaajo qoloyinka hoggaaminay Xasan Cali Qeyre Sheikh Sharif Sheikh Ahmed damaan siyaasiyinta ee maxalli ra la shaqeeyay Xasan Sheekh Maxamuud gabi ahaanba waxa laga mideysanyahay in Xamse Barxilka laga tuuro ayadan ugu dambeeyti loo maleeyna aradaas ay hirgeli doonto maadaama Xasan Maxamuud saaxiibadiisa iyo Nabad iyo Nolol iyo Rasaari iyo Xasan Cali Qeyr iyo Sheekh Sharif Sheekh Ahmed iyo damaan ay ka mideysanyihiin Puntland in laga tuuro Xamse Cabdi Barxilka aradan way sii balaad gudkiisu biyo u soo galayno garba ma haysto malli kara adaa Xasan Cali Qeyr kasi fududada ka qaadintiis arinta hadda waa asaas ba arinta saas ku socota sababtoo dadka isbahaystay dadan shaqo isku lahayn waa saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud waxa kamida wasiirada hadda Xamse Barre xilal u dhiibay ayaa kamida ragga xilka in laga qaado ee doonaya marka qorshahaas waa qorshe balaaran waana la isku beheystay een waxaana ku meheesan nimankeeda Aal Sheekh Nabad iyo Nolol een dhamma jidid iyo Xasan Cali Qeyre oo la yiraahdo isheegan Higgs iyo Horumar gabi ahaantood waxa ku mideysan in Xamse Barre la dhaafiyo meesha si wasaaraha cusub loo soo magacaabo ma aqaan si ku hirgeli doonto laakiin qorshahaas waa la balaariyay xilwanaadana 120 hadda si maran ku kalna wala si qoraya aad iyo aad baad mahadsantay kuwaas waxa ay farogod iyo gooni iyo bidhaan oo naga qabgalay barnaamijkan ifaaqada wararka inta barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono sida ay nabad galiyo